marka horeysa asalaamu calaykum waraxmatullaah waxaan soo dhaweynayaa channelkan waa kufka ee Skria ku soo dhawoow Ireland iyo xafiiskayga Dublin hadaan warbixinkaasi iyo kooban soo shaqeeyo xafiiskan ee Horn of Africa Community Network of Ireland waa xafiis community ayuu adeegayaa community waa adeega geeska Afrika ka soo jeeda ee ku nool dalkan Ireland hadda weydiiso service-ka aanu qabanno xafiiska service-ka ugu badan uu qabanno waa bini'aadamnimo oo humanitarian aanu dadka in badan ku shaqeeyaan voluntary lagu shaqeeya organization-ku marka waxyaalaha uu aad ku qabto xakamida housing-ka oo ay wadankan crisis-ka ugu weyn ee ka jira Irish-ka wax weyn guri la'aan waa housing marka umadan inta badan dawladda Irish-ku markay qashisay sharciiga waxay ku xareen jirtay directive provision waxay dhahdaan kaamam loogu talagalay in dadka muddo lagu hayo kadib markay sharciga helaana waa la sii daayaa sida European kala maaha oo guri lama siiyo laakiin qofku iskiiba guri u doontaa marka wuxuu soo maraa process aad u adag process-kaasi waxa weeyaan waa transition-kaasi waa adagtay marka qofkii transition-ka laga caawiyo oo from kaamkii markuu soo baxo uu society-ga Irish-ka soo galayo wuxuu baahan yahay in magaalada uu imanayo ee uu helo guri marka gurigii process baa loo maraa process-kaasi waxaa la yiraahdaa social housing support marka dadku inta badan dadka low income-ka ah ee lacagtoodu inta badan aanay gaarsiisnayn inay guri kareysan karaan way ay u badan yihiin Soomaalidu boqolkiiba 90 baa la oran karaa marka dadkaasi waxay u baahnaanayaan in nidaamkii dawliga ah ay maraan marka process-ka ugu weyn uu kaas waya shaqada ugu weyn aan qabanno horta laakiin tii waxa ku soo biiray dad kale oo Yurubta kale ka yimid oo barigii hore Ingiriiska degi jiray oo ayaa imika u soo wareegay sida Sweden oo kale waxaad moodo inay soo guurayaan baa Yurubyan kale marka kuwaasina culays kale oo burden kale ayay state-kii saareen marka dadkaasi halka waxa u yimaadaan shaqo waxa u yimaadaan hadaf kale oo farabadan marka kuwaasina culays kale abuureen kuwaasina dad falinary balay noqdeen oo aan luqadda Ingiriisiga ama de system kan wadankana uu adigay aan garanahay iyo sida marka dadka waxaan ka caawinaa iyagana shaqooyinkii in labor market-ka sidii aanu CV ugu sameyn lahayn sidii ay u tagi lahaayeen ma aragtay goobaha shaqada loogu dir lahaa agency-yada waxa soo dhamina waxay noqotay shaqo labaad iyo sidii ay u heli lahaayeen guri iyo waxa ka soo diran waxa soo dhan inay deganaan sheelaan way qofka Yurubiyanka ah markuu halka soo degay waa inuu riisan waa PBS oo number la yiraa waa inuu helaa nafkaasina process buu baahay marka qofkii waa inaad gaar garaysaa oo macluumaadka soo dhani aanu u sharaxnaa habka marka waxyaalaha soo dhimo waxyaalaha bini'aadamnimada ah ee xafiiskaygan organization-kayga u qabto ee ugu weyn ee aan u fikirin weeyaan waana xilliyadii COVID-ka ayaana ugu weynaa xafiisku inuu shaqeeyo oo waaye markii hay'adaha dawladda ee jiray ay albaabada loo xiray ayaa sababtay dhowr afar sano ka hor in organization-kan aanu sameyno iyo markay dadka Irish ku soo badanayeen ee Soomaalida ee Irish ka imanaysa marka waxa kamida marka waxyaalaha kale aan qabanno in dadka qaxoontiga aanu xagga sharciiga ama turjumaannimada iyo lawyer-nimada iyo waxaana ka caawino hamay ay family noqon lahayd reunification family hadday noqon lahayd social welfare-ka dadka qaata ama dadka ma aragtay waxa noocaas ah aan ku caawino oo aan tusno wadooyinka iyo qay qusayso waa hay'adaha muhiimadu wax weeyaan aanu shaqada qabna waa referral bagu badan yahay inaanu referral ku sameyno dadka oo aan tulmaano ama waxbarasho aan noqoto ama aan noqoto maad aragtay waxyaalahan kale ee u baahan advocacy-ga ee dadka xuquuqdooda marka la nuujiyo sida cashuuraha oo kale dadka cashuur badan waxaan ku wari emergency tax badan ku socdaan oo dadkaas oo kale inaanu la socod lacagtoodu soo celino oo aanu wadada loo mariyo tusno waxyaalaha noocaas ee kala duwan ee ku saabsan sharciga ayaanu qabanaa waxa kale oo iyadana jirta in aanu dee halkan community-yadu wadankoogina contribution-ka ugu fiican contribution bay ka geystaan waxyaalaha fara badan oo ay ka mid tahay maad aragtay in dadka masaakiinta ee wadankeena oo kale jooga si loo caawin lahaa waa ay ka mid tahay gubashadii suuqa Hargeysa oo taleftigeega aan fundraising ka sameynay marka waxyaalahaas oo dhan aya ayu qabtaa marka organization-ku waa organization ku base kareysan geographically kuma base kareysna anaga wadan muxuu ahaa Somali community geographical ayu ku base kareysay dadka geeska Afrika ka yimaada ayaan u adeegnaa ee ku nool
jamhuuriyadda Irishka marka saas aya ku dhisan yahay ee wixii de kale ana contact point baan nahay Soomaalida ee looga baahdo in aanu aan qaban karo waanu qabanaa marka intaas aan anigu aan xafiiskayaga iyo anigu aan ku soo koobi lahaa iyo adeega serviceka aan u sameeyno. Assalaamu alaykum.